dhageystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. xog culus xildhibaan mahadsanaad oo si weyn u bahdilay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo islamarkaasina ku tilmaamay in iriddii ugu dambeysay ee kasoo xirmatay islamarkaasina rajo kale aysan u harin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo waxa uu yiri xildhibaan mahadsanaad midowga afrika ayaa warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen ku cambaareeyeen tilaabadii 12kii abriil 2020ka golaha shacabka muddo kordhinta ugu sameeyeen Farmaajo waxayna sheegeen tilaabadani in ay wiiqayso midnimada xasiloonida dalka geeddi-socodka iyo dimuqraadiyadda urdunka ahi waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee hadda jirta iyo saameynta ay ku yeelan karto wadajirka dalka midnimada hay'adaha amniga iyo la dagaalanka ururka al-shabaab waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka soomaaliya hoggaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka in si degdeg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo meel mariyo heshiiskii 17-dii September safarkii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ku tagay 18-kii bishaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ujeeddadiisuna ahayd in uu ka codsado madaxweynaha Congo oo hadda ah guddoomiyaha midowga Afrika in uu kala shaqeeyo sidii loo baajin lahaa warbixinta ayaa fashil ku soo dhammaaday isagoo aad u caraysan ayuuna dalka dib ugu soo laabtay ayuu yiri xildhibaan mahadsanaad islamarkaasina madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa ilaa iminka caro la jiifo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee afrikaanka waa ay ka soo horjeesteen waxa ay leeyihiin teendhadii ku laabo beesha caalamka waxay leeyihiin teendhadii ku laabo is-casil ama hadii kale cunuqabateen culus ayaa lagu saarayaa xaaladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa khatar ku sugan dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble lama aqbali karo dhacdadii foosho xumeed ee ka dhacday garoonka Aadan Cadde ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka hadlay shaqaaqadii gacmaha laysula tagay ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho maxamed xuseen roble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosho xumeed ee ka dhacday garoonka diyaaradaha aadan cadde isagoo faray hay-adaha ku shaqo leh baaritaan dhab ahay warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in roble uu faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay khusayso in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan falkaasi si dhaqso ahna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd ciidamada dharcadka ee nisa ayaa weerar ku qaaday shaqaalaha hay-adda socdaalka garoonka aadan cadde taasoo keentay in dagaal gacmaha laysula tago lana burburiyo qalab iyo agab kale oo yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si kastaba ha ahaatee wax falxun ayaa ka dhacay garoonka Muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa dowladda Soomaaliya iyo midowga Afrika waxay horaantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii midowga Afrika kaalin wax ku ool uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaa wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee midowga Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowladda xubnaha ka gudida oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye, iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Xeerarka ka soo baxana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadduna ay tahay hay'adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka midowga Afrika African Union oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo
qayb galintiisa ugu dambeyn dawladda Soomaaliya waxay soo dhaweeyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyada oo maadsantihiin Ramadan Kariim fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war culus war degdeg ah iridii ugu dambeysay ee farmaajo rajada ka qabay oo xalay laga soo xiray isla markaasina midowga Afrika ayaa warmurtiyad soo saaray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday dhagta dhiiga ayaa loo daray golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika oo in muddo ay isku haleynayeen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo maalmo ka horna ugu safray dalkaasi Congo ayaa cambaareeyay go'aankii uu golaha shacabka Soomaaliya qaaday 12kii Abriil 2020ka uu muddo 2 sano ah ugu kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo iyo golaha shacabka federaalka Soomaaliya warmurtiyeedka ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya isla markaasina uu waxyeelaynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii lagama maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya midnimada ciidamada iyo hay'adaha amniga iyo sii wadista dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiiskii 17 September 2020ka uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacdo daah furan oo la isku halayn karo waxay ugu baaqeen hoggaamiyasha Soomaaliya ama saamilayda siyaasadda inay ahmiyad siiyaan danaha qaranka ayna degdeg dib ugu soo laabtaan wada hadallo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17 September iyo soo jeedintii guddiga farsamo ee baydhabo ku kulmay bishii Febraayo golaha ayaa sidoo kale ka codsaday gudoomiyaha guddiga midowga Afrika inuu degdeg u magacaabo ergo oo u diro Soomaaliya si uu dhinacyada Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadda ugala shaqeeyo inay heshiis gaaraan dibna warbixin ugu soo celiyo golaha 4 toddobaad gudahooda si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo rajadii ugu dambeysay xalay ayay dhimatay cid kale oo warka sugaaya ma jirto ama inuu xuu ku haysto dalka ama inuu iscasilo ama inuu miiska wada hadalka soo fadhiisto saddexdaas irid ayaa u furan meel kasta way ka soo xirmatay haddii uu ku sii adkaystana waxaa halis noqonayso in midowga Afrika ee AMISOM gabi ahaanba la yiraahdo dalka isaga baxa oo halkaas cunaqabateen xoogan lagu saaro madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ee madaxa adag si kastaba ha ahaatee dalka maanta asiga ayaa halkaasi gaarsiiyey in Afrikaanka ay maantana dhaxaadiyaan ama ay maanta doorashano qabtaan runtii ariboorka sida uu sheegay wasiir duraan axmed faarax oo iga wadeeyay barka aadan cadde aadan cabdulla cismaan waxa waaye waa wajiga waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaata ama nabar ay soo gaaraan sidii uu wasiirku u sheegana waxyaabo saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda soomaaliyeed guud ahaan raalin aanan ka ahayn arrintaasna markii ay dhacday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir duraan waxa ay nagu soo amreen oo ino fareen in baaritaan lagu sameeyo oo la soo baaro sida wax u dhaceen oo haddii ay hay'adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto la dabagalo cid alla ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeen tallaabo ku habboon in laga qaado waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed heer wasaaradeed ahoo nala egna annagu tallaaban ka qaadi doonaa degdeg ah marka aan baarna kadib waxyaabihii u baahan in go'aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda laakiin sida wasiirka iga horreeyay wasiir duraan axmed faarax uu sheegay waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habooneyn oo dhacay inkastoo dhibaatada dhacday aad u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqeynaya dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen waana ognahay siijiidku waxa waaye dadkii ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa ha yeeshee meeshaan oo kale meesha ku habboonad ma ahayn annagoo fulinaynaa runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka annaguna waajibaadkeena shaqa fulinaynaa labadaba waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon ariboorkuna muddo dheer u furaa sumcaddiisuna way fiicneed
intii oo furaa oo muddo dheerana uu kama dhicin waxyaabahan oo kale marka dhacdo uguba oon soo noqnoqon horena u dhicin haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa dadka soomaaliyeed mar kale waa ka raalli gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habbooneyn oo wejigooda ay ka dareemeen marka aad iyo aad u mahadsantihiin